ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday halka qaar kalena isbitaalka loola qararay deegaanka Ashcad oo kadib markii uu ka dilaacay deegaankaasi Shubanbiyood sida ay noo sheegeen dadka deegaankaasi maayirka degmada Saylac Saad Daahir Cige iyo madaxa isbitaalka magaalada Saylac Maxamed Tukala Cali oo deegaankaasi booqday ayaa waxay ka warameen xaaladda caafimaad ee deegaankaasi aska marxuum Xasan Cali oo xabaasi joogno marxuumkaas oo u geeriyooday Shubanbiyood ku dhacay Shubanbiyoodka qaar kale oo u jiifayna way jiraan kusaad imka NCHK u jiifayna way jiraan kuwa reerkii yaalla oo imika la soo sheegayna way jiraan oo jiifay marka waxaan xukuumadda dhexe iyo wasaaradda caafimaadkaba baa ugu diraynaa inay dadkan si degdeg ugu soo gurmadaan oo la soo gaaraan xagga gurmad xagga dawooyinka iyo xagga cuntadaba isla markaana waxaan aadinaynaa inuu alaxanu xarfiya marxuumkaas inuu u dhashay intii karna ay qaarna jiifaar xanaanada qaarna ay guryo weli ku maqan yihiin welina la googaya intaa qof ee maqan Shubanbiyood baa ku dhacay marka xanuunka ina uu jiraa dhakhaatiirta iyo dadkii gurmadkiina waa naga aaskaaba iminkaan joognaa ee wixii lala soo gaari kara ee maaragtaan ay halala soo gaadho wax loo soo gurmado kulley xanuunno badan oo saas way jiraan eeriyada laga tirsanayo dhulkana abaar baa ka jirto abaarta ina way sii waxaynaysaa halkan waxa la yeelaygu abduri tuuladan Ashcad dadka sida abaarta ay ku dhacday ay naafaysay ee deegaanka weeyaan marxuumka Xasan Cali Muuse waxa ku dhacay waa Shubanbiyood shubanka ku dhacay inan buu soo qaaday inantii uu shubanku hayo halka ismeeshka uu keenay isaga inuu ku dhulaa saaka shatiina way ka baxday deegaanka oo dhan bay waxaasi uu ka siban yahay allah haddee ha u gargaaro qoysku ka baxayna sabir yeeyaan allah ka siiyo waxaan u cabadaynaa dowladda iyo hay'adaha caalamiga ha na soo gaadhaan dadkaana dawo ha lala soo gaadho waa markii ugu horreysay ee deegaanadani laga soo sheego xaalad caafimaad oo Shubanbiyood ah Maxamed Cawaala Daahir Home Cable TV magaalada Saylac.